صوتي هبدات دوني سنين سلاحنو بل سوي شي هلم الحين صوص ما يسطع صوتي هبدات سلاحنان كنت يوم يب ملوحين هاي قديقيني يب رس هذا هل ملوحين صويرو مركا ان سكوتر سنو قارك ميدا شعب كا مقالة مقدشو والله اللي تي بيقا سي بي ايا اراكتي كلا دوان كبحي دودي حالا لكيان اي بارلمان كا دل كيو كي كو هادن اي قدية دا مدح بناني دا سماري اي اي وذان حلبانا كا درسان دل كبريتان قارك ميدا شعب كا مقدشو ايا وحا اي شكيان دوداس ايا هايد ود كسو اي وقت مهمة isla markaana ay tahay in dawladda Britain oo ka mid ah dalalka qowdaha caalamka ay go'aan ka madmaysay ka gaarto arrimaha Soomaaliya waxa ay sheegeen in taasi ay fududayn doonto oo ay qayb ka noqon doonto dadaalada Soomaaliya ay ku raadinayso madax-bannaanideeda qaar kale oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay faragelin ku macneeyeen dooda ay wadaan xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dalka UK waxaana u soo jeedeen dawladda UK in ay joojiso waxa ay ugu yeeraan faragelin ay ku hayso midnimada Soomaaliya soo day haddii doon siinayaan saraaxno بل سوي شي هل ملوحين صوص ما يسطع صوت يا بتال سلاحان كنت يوم يب ملوحين هاي قديقيني يب رس هذا هل ملوحين صويرو مركا ان سكوتر سنو ملوحين صوماليانا هدو تغو صوماليانا كدقو هجيس هدو ربو اما انس صور راحنا اما انس صور راحن طوان ملوحين حمر صوفو شي او صومالي صوفو شي ني هل ملوحين او تغيين صوماليين مجيرو محوك حكومة محوك هذي مدحوين عن هاي حمل بين حكومة صومالنا والحكومة ولوك بكوهية هدود دا عليا صومالنا والحكومة حتى قو هنا هادو ما قلتي كبير من حل ما أبغى أدرتي أبيت بس واسي كروي ما حاول دمي أقوى عن من الحنياش وده كان قوت تلينا يو هالصور راعين هالكيسات تجين الشيء سالو سكلين صومالي مدحين واي هل هبين صومالي صومالي متقيين وانا وعن راح سنة يعني قال شقكم لي صومالي يلا هشين كرتا يلا انا ما يسن كرتا صومالي واي كويس اللين صومالي واشن سجد ما لح ما تطبع ما مدح دون واي تقيين وان لقو قارا وحكستان استيب استيب ليهين وقت قيدا ان شاء الله تعالى لقاري دونا صوماليا iyo Soomaaliland oo midoobay horta baarlamaankan aynu ka hadlayna ingiriiska waa dad gaala ah markii hore dad inoo tali kara inaga ma aha kulli anigu dhiray ahaan ma garanaysaa ninka kaadida istaag ku jeeyay inaan u tali kara qof islaam ah oo kalmadu laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah horta markii hore xagga diblomaasiyada markaan uga baydho marka xagga diblomaasiyada uga baydho een shabci gareer Soomaaliland kalma caalamkooda waxa ku qoran tawxiidka horta laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah wa ta'ala ilaahay baan ictiraafay aan ku sheegay ictiraaf koran u haysanayba cidan ictiraaf ka bareyna wallahi ma jirtir baan ku sheegayaa een kala go'a Soomaaliland iyo Soomaaliyana waa muqaddas kalaba kalmadood baa lagu marmaa waa kala go' waa muqaddas iyo go'i maysa waa muqaddas samaha een shabciga reer Soomaaliland waa dad wanaagsan shabciga reer Muqdisho waa dad wanaagsan weeye bal xaqiiqiyan dad wanaagsan ma ku nool halkan een ujeedadaan ugu socda waxa weeye annagu haddaan reer Soomaaliland nahay waxaanu taageersanahay inaan anoo jooga magaalada Muqdisho gudaheeda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya loo jiray jooga gudaheeda waxaan taageersanahay go'itaanka horta ayaan taageersanahay anigu waxaan ku leeyahay baarlamaanka Ingiriiska isku tashigayaga looga fiican annaga Soomaaliland gudaheeda iyo jiritaankeeda marka nin Ingiriis intu aniga wax ii liqimi lahaa ama nin Mareykano ama nin ajaaniba waxaan ka aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi iyo halwadeenada maamul daadejinta hadday wasaaradda tahay wasiirada agaasimayaasha marka niyow anagu waxaan aaminsanahay oo boqolkiiba boqol aaminsanahay jiritaanka Soomaaliland iyo isku tashigeeda iyo beelaha walaalaha wada degan marka inaan dal kale iyo dee yiraahdo waxay iga aheen qadiyadeeda ka hadlayaan iyaga laftigood haddaan aan ugu shaqaysan lahayn maanta iyagu doodimay dhex marteen marka indhaha caalamkuna waa darataa way eegayaan Soomaaliland waxaan filayaa mar walba caqabado loo dhigo in ayadu sii horumarso dad yar oo mas'uuliyad sheeganaya weeye waxa wataa arrinta tan kala go'a waxa wataa iyagana waxaa dawada ka riicaya dad shisheeya shisheeyahaasna waxba ma ay tali doonaan soddon saniya dheeraad bay dawada ka wadwadeen weli meeshoodi bay taagan yihiin waana taagnaanayaan waana dad Soomaaliya saasaan aaminsanahay waxa hadda qofkan shaqsiga ah oo UK uu hadalkiisa
نقدر ما هي يروح ترى هي مننا مشكلة سوماليا وسومالي. إنه ضاد يوكي وعن سلية كرا وح معناه يسكر النساء وما جرتوا ويا سجال تمنكي أي هذا مركي أي يراد سدح مجالنا سوماليا كا قنصني مركا تاني نتيم بيل لما تهاي مركا سوا حاجة ذلك الريحة إنكي وسيرك دفاع هاي حد أنا أسيج وحلبان وبعد بعدك الريحة يا مركا أم لا يمهاي واحد معناه إنك سكر نيا ضاد برلمان كيوكي way runtii soo dhigeen bar ajende ah in Soomaaliland aqoonsigeeda hesho aad iyo aad baan soo dhaweynna oo habaleeyayna waxaan jecelahay runtii inay garwaaqsadaan walaalahay Soomaaliyeed oo iyaguna ay ku ay aqbalaan intan loogu horeyn ay kaaninta labaad gelin inay kaaninta koobaad galaan iyaga aan xisbo ugu horeyn ay soo dhaweynna waxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar imka aad sabab ku jooga oo runtii dadaalada qaybka ah noo aad iyo aad baan habaleeyayna sidoo kale waxa jirta safar bisha saddexaad ku bixi doono ku tagayo wadanka Mareykanka runtii waxa socda oo dhan dhamaantood waa dadaal aad u xoogan oo idraaf iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland laga hadlayo waxaan aad iyo aad deegaan u hambalyeynaynaa waa bogaadinaynaa aad iyo aad baan u hambalyeynaa xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dalka UK ayaa waxa ay wadaan dood la xiriirta in dawladda Britain ay aqoonsato madaxbanaanida Soomaaliland isla markaana la tixgeliyo go'aankii Soomaaliland ay qaadatay sanadkii 1991 waqtigaas oo ay burburtay dawladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya isla markaana Soomaaliland ay ku dhawaaqday go'aan isku taageerada ayaa sidee Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.